Shirka golaha wada tashiga qaran ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, kaas oo maalintii Khamiista ahayd furmay. Shirkan oo qayb ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu shirka socday, madaxda ayaa la sheegay inay ka wada hadleen wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha abaaraha sidii la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale madaxda ayaa la sheegay in shirka ay uga wada hadleen arrimaha shidaalka oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay heshiis la gaartay shirkad ganacsi. Dhammaadka shirka madaxda ayaa soo saari doonta warmurtiyeed, kuwaas oo ay kaga hadleen shirkii u socday. Markan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa u muuqda in si wadajir ah ay isaga kaashanayaan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee dalka uu ku jiro, kuwaas oo ay isu biirsadeen abaaro iyo dagaalka Al-Shabaab oo socday muddooyinkii dambe. Howlgallada ka dhanka ah deegaanada kooxdaasi ay maamusho iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa kumanaan Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameyn badan u geysteen. Sebtembartiina dhaaftay, madaxda ayaa isku raacay shir golaha wada tashiga qaran oo ay yeesheen qodobo dhowr ah oo qaarkood maanta lagu xoojinayo warmurtiyeedka la soo saaray. Tan iyo markii uu furmay shirkan, Soomaalida ayaa ilgaara ku haysay, waxaana sidoo kale jira kulamo gooni gooni ah oo ay madaxdu yeesheen. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.